dhawaada warka habeenimada calaamadeedii oo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 ay soo galayso qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog maxaa ka jira in Fahad Yasin iyo xubno kale ay fashilayeen shirkadda uu samareeb isla markaasina madaxweyne farmaajo mar uu aqbalay inuu aqbalo doorasho dadban hase ahaatee telefoon ugu soo dhacay filla Soomaaliya iyo taageerayaashiisa isla markaasina la yiri haddii aad aqbashid doorasho dadban mar kale soo laabamaysid si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saarayso qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog waxaa si cad u bayaaniyey ama sirtaasi soo daayay hogaamiyaha xisbiga wadajir siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegaya in madaxweyne farmaajo ay cadaadis ku hayaan rag ka mid ah siyaasiyiinta taageersan oo ku boorinayo inuusan aqbalin doorasho dadban islamarkaasina uu marnaba soo laaba doonin haddii uu aqbalo warar madax bannaan oo isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu dabeecsanaan ka muujiyey shirka isaga oo madaxda dowlad goboleedyada uga socda dhuusamo reeb uuna ogolaaday in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo hase ahaatee uu dib ugu laabtay arrintaasi kadib markii ay khadka telefoonka kula soo xiriireen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha Nisa Fahad Yasin oo ah ayatullaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne farmaajo Fahad Yasin oo uu sheegay in haddii uu doorasho dadban ogolaado uusan mar kale kusoo laaban doonin xilka madaxtinimada dalka ayna habboon tahay inuu ku dheganaado mowqifkiisa ahaa inuu dalka laga qabto ama dalka laga diiwaangeliyo doorasho qof iyo cod ahi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso sida la taliyayaasha farmaajo ay u marin habaabinayaan madaxweynaha isagoo xusay talooyinka ay siinayaan ay yihiin kuwo uusan khasaare mooye wax kale uu ka faa'iidi doonin qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sida tan u dhignaa taageerayaasha kolbay madaxda bohol ku ridaan iyagoo cabsi gelinaya tusaale ahaan guuldaradii siyaasadeed sidan oo kale ayay sanadkii 2015kii doodii dhex martay Goodluck Jonathan oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo taageerayaashiisa waxa ay ku qalqalgeliyeen in uusan guul ka keeni doonin doorashada sidaa daraaddeedna uu dib u dhigo doorashada laakiin kama yeelin waa laga guuleystay laakiinse maanta mudnaan iyo qadarin ayuu ku dhex leeyahay gudaha bulshada dalkaasi Nigeria waxaan xog ku haynaa in rag uu madaxweynaha ku kalsoon yahay ay ku cadaadinayaan in uusan aqbalin go-aanka inta kale isku raacsan yihiin oo uu marka hore ku dabacsanaa iyagoo tusiyey sawir mugdi ah oo mustaqbalkiisa doorasho la xiriira waxay kula taliyeen mar uun meesha ka soo lug bax xilli kale dib ha loo ballamo kadibna sidii shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ee maalin dhaweed Jabuuti lagu qabtay ee 2 toddobaad loo ballamay yaan dib laysugu soo laaban oo kale madaxweynaha isagaa la doortay kuwa telefoonka u soo diraya lama dooran mas-uuliyadduna isaga ayay saaran tahay waa in uu go-aan geysinimo leh qaataa waa in uu tixgeliyaa madaxweynayaasha martida loo yahay iyo shacabka galmudug oo ku dhawaad 1000 qofood jeebkooda maalmo badan ka marti geliyey ayuu yiri madaxweyne go-aanka aad beri aqbali doontid maanta libintiisa ha u diidin hoggaanka iyo shacabka galmudug madaxda iyo shacabka galmudug ma ahan in ay aqbalaan in dadaalkoodii uu noqdo halbacaad lagu lisay oo go-aan la-aan shirka lagu kala tago islamarkaasina uu burburo mas-uuliyiinta kale ma ahan in ay aqbalaan in go-aan la-aan shirka lagu kala dareero go-aan waa in hadda la qaataa waxa la isugu soo laabanayana ay noqdaan fulin iyo farsamo si kastaba ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hogaamiyaha musharaxa xisbiga wadajir ayaa si xun u weeraray madaxweyne farmaajo islamarkaasina sirtiisa soo bandhigay hase ahaatee warar qaar ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo ay cadaadinayaan beesha caalamka islamarkaasina la yidhi waad inaad aqbashaa doorasho dadban haddii aad soo laabatid ogoo wixii dhacaa mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadaya dhinaca kale guddoomiyaha degmada wadajir oo xilkii laga qaaday iyo walaalkiisa oo lagu bedelay oo ilaalo gaar u ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada wadajir mudane cabdiraxmaan maxamed oo cali wareegta kasoo baxday xafiiska duqa muqdisho oo ay aragtay warbaahinta ayaa xilka looga qaaday mas-uulkaasi iyadoona guddoomiyaha cusub ee degmada wadajir loo magacaabay bashiir maxamed oo cali oo ay walaalo yihiin mas-uulka xilka laga qaaday bashiir oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale horey uga soo shaqeeyey xafiiska dowladda hoose ee xamar islamarkaasina waardiye u ahaa ama sakuurud u ahaa guddoomiyaha duqa magaalada muqdisho sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay inuu wax ka qaban waayey dhibaatooyinka ka jira degmada wadajir ee gobolka banaadir sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu amray inuu marka xilka la wareego uu wax ka qabto dhibaatooyinka iyo cabashada kasoo yeerto dadka shacabka ahi wadajir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay xaalado adag iyadoo ay roobabka ka da-ayaan muqdisho ay sababeeyeen inay go-aan jidalka degmadaasi islamarkaasina dhibaato xoogan ay ku qabaan shacabka
madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed ayaa afka furtay, hase ahaatee waxay marka hore ka hadleen fatahaadaha webiga shabeelle ka geystay magaalada Abgoy, isla markaasina dowladda baaq culus u diray. Sidoo kale xasan sheekh maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday shirka dhuusamadhex ku socdo, isla markaasina sheegay inuu walaac xoogan qabo. Hase ahaatee waxa uu yiri ilaa iminka su-aalo ayaa laga jawaabi karin oo ah goormay doorasho dhacaysaa, qaabkay u dhacaysaa, iyadoo laba bil ka harsan tahay baarlamaanka inuu halkaasi ku burburo. Aan ku horeeye waxay ka hadleen kow hoggaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka, mudane sheekh shariif sheekh axmed iyo mudane xasan sheekh maxamuud ayaa goor dhowad si jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho, ayaa kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan fatahaadaha webiga shabeelle iyo shirka dhuusamareeb. Waxay baaq adag oo la xiriira gurmadka degdega ah ee fatahaadaha u direen dadka soomaaliyeed, hay-adaha samafalka dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah. Sidoo kale shirka dhuusamareeb ayay ku baaqeen in la isku raaco moodel doorasho si firaaq dastuuri ah dalka uusan ugu dhicin, isla markaasina halkaasi uu dagaal xoogan uu ka imaadin. Si kastaba ha ahaatee, waxay ugu baaqeen in dhuusamareeb wax fiican ay kasoo baxaan. Islakaas ayaan sii wadnaaya xasan sheekh maxamuud oo ku baaqay in shirka dhuusamareeb dhinacyo gaar ah aysan isku koobin. Madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in ay weli qabaan walaac ku aadan in aan la gaarin go'aan midaysan oo ku saabsan doorasho Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay aqoonsan karaan shirkaasi oo keliya marka laga wada qayb galo talada lagu go'aaminayo doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku baaqayaan in dhinacyo gaar ahi aysan isku koobin shirkaasi. Waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso tillaabo walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoona sheegay in ay weli aysan caddayn xilliga doorashada dalka ay ka dhacayso. Magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya oo maanta gebi ahaanba baaqday. Hase ahaatee, madaxweyne farmaajo qodobo xasaasi ayuu halkaasi hordhigay, waxaana ka biidiidan madaxda maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ahaatee, xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu yiri tan iyo saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa laysweydiinayaa ilaa saddex su-aalood oo kale ah: doorasho goormay dhacaysaa, qaabkay u dhacaysaa, yaasa maamulaya, ayuu yiri. 2018kii 2017kii ayuu kasii digay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk soomaaliya Master Jawaari. Waxa uu yiri mar ay xeer iyo fandaal kala dhacdo ayaa la dhihi doonaa doorasho sidee loo qabtaa haddii aan hadda laga shaqaynin. 2019kii ayuu Jawaari sheegay sidoo kale in doorashada laga sii shaqeeyo aysan macquul ahayn doorasho gabagaba ah in xilligaasi loo diyaar garoobo sidii hadda ayay dhacday, ayuu yiri xasan sheekh maxamuud. Isla markaasina sheegay laba bil oo qurax in ay baarlamaanada qaar u dhiman yihiin, isla markaasina la doonayo in doorasho ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad wasiirkii hore arrimaha dibadda uu soo jeediyey in hal arrin laga bedelo wadahadallada ka socda dhuusamareeb. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa ku baaqay in wax laga bedelo qaabka ay u socdaan wadahadallada dhuusamareeb oo hadda ku kooban madaxda dowladda iyo madaxda goboleedyada. Yuusuf Garaad Cumar ayaa madaxda ku sugan magaalada dhuusamareeb kula taliyey inay wufuudda la socota ka qayb geliyaan go'aamada ay gaarayaan. Danjiraha wuxuu dareemayaa in madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyayaasha shanta maamul ee xubnaha ka ah federaalka ay u muuqdaan kuwa isku koobaya go'aamada ay ka gaarayaan arrimaha dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ku kulmay dhuusamareeb ay yihiin dad leh maskax, aqoon iyo waayo aragnimo buuxda, wuxuuna u sheegay in aysan madaxdu noqon kuwa ay ka bilaabmato hawsha kuna dhammaato. Yuusuf Garaad Cumar waxa uu yiri waxaan fiicnaan lahayd in hogaamiyayaasha kuwa wada hadlaya dhuusamareeb ay talo kala dhexayso wufuudda faraha badan ee la socdo ee qaarkood kubara yahay isla markaasina ay ku sugan yihiin isla dhuusamareeb. Runtii maskax, aqoon iyo waayo aragnimo ayay ku kulantay marka la isugu geeyo wufuudda la socda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ila habooneyd in hogaamiyayaashu ay ahaadaan meesha loola noqdo talada haddii ay ergooyinkooda isfahmi waayaan. Waxaa ila habooneyd in hogaamiyayaashu ay ahaadaan kuwa ay taladu ka go'do ee aanay noqon kuwa ay ka bilaabato kuna dhammaato. Dhaqankaasi oo caan ahaa dagaashamaadkii waxaa mooday in ay siyaasadda Soomaalida ka kortay. Wadahadalku wuxuu hadda ka bilowday hogaamiyayaasha sida u muuqata iyagu ayuuna ku kooban yahay kuna dhammaan doonaa. Xilliga ay shirka ka maqan yihiin ma muuqdaan shirar kale oo ay joogto ula galayaan wufuuddooda, waayo waa naflay oo waa ay seexdaan. Fursadda keliya oo la haysto waa in ay iyagu toos isu fahmaan.
haddii ay isfahmi waayaan ma jirto cid kale oo ay ula noqdaan maadaama ay ka tallaabeen wasiiradii xildhibaanadii iyo taliyayaasha aan lala tashan ee la faraha badan ee ku sugan dhuusamareeb.